وفدقوا وفرح سيهي عدكونا فرها كبضا يا أولادي يا شعبكي داده يا النقو ألانكو على مسارنا عوال النقو علمكي يا قونتان محمود كوو على مسارنا وادرين بلوشو حمبارسان ربيتانكا متروغا مانتو يميد ومشرح محمود مولوشاق عبد الله يحدي ومشرحا كلها ديگان كي ديگمد قبلي ومالنتي لباد كرمير كومر اي ديگان ندو قبل كقبيلي kormeerkaasi oo ahaa la dareen bulsho xog iyo xaalad wareysiga bulshada kuurgalka baahiyaha ka jira bulshada oo musharaxu hoos ka xariiqanayay wax ka qabashadooda baahiyasi marka uu fuulo kursiga golaha deegaanka ee degmada Gabiley waxa uu kormeerkaasi maanta musharaxu ku maray deegaanada Boocda Garigoanka Hadley Buqdhada iyo magaalo Jimcaale musharaxa kormeerkaasi ku eelay madax dhaqmeed iyo taageerayaal tir badan oo la dhacsan musharaxani u jeestay jaangoonta wax qabadka bulshadiisa waxana musharaxa deegaanada Suuma iyo soo dhaweyn balaadh ku qaabilay bulshada deegaankaasi oo ku dhawaaqay halkudga muujinaya soo dhaweynta musharaxani musharaxani kasoo jeeda qoyska taariikhda goonka leh sheekh abdullahi xadi tani oo kamid ahaa musharaxdi bulshada hoggaanka u ahaan jirtay sidoo kale musharax maxamuud muunu sheekh abdullahi xadi ee deegaanada suumaray u gaadsiyay qalab kala goorta xanuunka covid-19 si bulshada ay ku badbaadaan halista xanuunka covid-19 ugurina bulshada ayaa halkaas ka hadashay waan di soo dhaweynaynaa wad maasantiin codna waxa la idin qoro wad helaysan ku bishaareysataa walaal diyaarsanay codka ninkaas anagu hadaan burboodina waan la diyaarsanay aad baan u soo dhaweynaynaa waan u codaynaynaa raali baan u kanahay ha noolaado maxamuud jaa hadaan hay deegaankii booda ama bulshooyinkii booda mar walba waan garab taaganay waan siinay codka taasii waa balan fagaaruhu waa hadlay waftigu waa faraxsan yahay codkuna u faraha ka badan fartiinuna guushu waa codkiyo foodkiyo maalinta codkiyo foodkiyo maalinta ilaahay weydiinaan u barino foodkan si fiican ugu ridno muxubiyaha kalgacalaan u lahayno aanu soo dhaweynayna goorta walbana waxaan maxamuud ugu ducaynayaa inuu noqdo ninka degmooyinkan iyo dalkan iyo dadkan uu marayo hadda uu soo xasuusto marka uu xilka helo insha Allahu kariim codkana la siiyo dawladdi iyo shicibkii daadheeyay noqo midkan daalin iyo daadheeyay noqo kii aan laga ooyin iyo aamusiyo noqo alaan ku caleema saarnay cawaala noqo doonana inaan siino codkayaga oon siin walaalkayga saaso saarno guuleyno hadaan nahay beeshi buqdhada maxamuud mawlid sheekh abdullahi xabdi waa sheekh dhalay waa beeshi buqdhada waxaan u dalbaadagnaa isaga codkiisa inaanu cid kale siinimo doonno inuu isagu sareeyaan doonana codadka run iyo been isma raaci karaan runtii waa tan maanta socota ila siin diyaar ma u nahay ina codkeena siina diyaar ma u nahay biyada wada qararaya mid walba calaamad buu leeyahay calan lagu kala casaaro inagu calankeenu waa cid waa wanka caasho weeye miisaanka cadaaladda weey oo madhi hay sidoo kale codkaaga waxa la siiyaa ruuxii caadil yaqaan culunta diinta iyo ku amal fara kitaabka cidiyay moogan maxamuud inagu aynu wadanaa aynu deegaanka wadanaa waa maxamuud sheekh mawlid sheekh abdullahi xadi tani ama dadweynow inaan codkeena siino ma isku raacnay waan siinay codka aw naga codsaday walaalkay maalinba meel uu gudurmaa ku taagan yahay idigoo dariiqada sheekha xididilaya idigoo tayadanimada eegaya idigoo tayada dhalashada eegaya codka sida quruxda badan leh sida wanaagsan ina kaama u siinaysaan waan idiga guddoomiy anagu ilaahay inaa idiga abaal mariyo inaan cod iyo taageerada aan ula taaganahay waan siinay goor baan siinay gabagabadii halkaas ka hadlay musharax maxamuud muluush cabdillaahi xadi oo musharaxu mahadnaqay soo dhaweynta ballaadhan ee ku qaabilay waan idiin mahadnaqayaa sida ballaadhan ee noogu soo dhaweyseen deegaanka deegaanadii kale ee soo marayba waxaan sa idiga ballan qaadayaa haddii ilaahay kursiga i keeno inaan aniguna idiga haqabtiri doono baahiyaha aasaasiga sida caafimaadka waxbarashada beeraha insha Allah idiguna waxaan idiga codsanayaa inaad ila garab taagnataan codkiina saan idiga idiin matalay insha Allah bismillaahir rahmaan rahiim waxa socday dhawaan in kaarashi dib loo keenay dalka abaaraha ka dhacay dad badan kaarashi may qaadan aba seesheyntii kaarka qaadatay waxa kula dardaarmaya dad baa jira u soo tafaxaytay inay bulshooyinka kaarkooda ka ururiyaan deetana ma jira habaabiyaan sida daraadeed waxa idigu la dardaarmaya dhammaantiin inaad kaarkiina gacanta ku haysataan inta cod bixinta ka horaysay insha Allah bismillaahir rahmaan rahiim